kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada halkan ku xiran baarka 252 meel kasta ay joogtaan waa idin salaamay hal soo dhawaado muuqaal cusub aan kaga hadli doono kooxda kubadda cagta Barcelona hadaa janaalka baarka 252 ku cusub tahay subscribe saaro si ku soo gaaraan muuqaalada soo socda muuqaalkan share dhaha ma sanidin war degdeg hadda soo dhacay kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa shaqada ka ciirisay tababarka City 6 bilood kadib markii uu ku hogaamiyay kooxda koowaad ee Barcelona tababaraha reer Spain ayaa shaqada Barcelona ka bedelay Enes Valverde bishii January laakiin xilli ciyaareed xun ayuu u soo noqday inuu waayo shaqadiisa kadib markii horyaalka weeday Real Madrid sidoo kale koob diri laga reebay sidoo kale qaab ciyaareed loogu reebay UEFA Champions League ayaa go'aansatay in laga ceeriyo shaqada tababarnimo kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa si rasmi ku dhawaaqday in shaqada tababarnimo ee ka ceeriso City ayaa ka tagay Barcelona asagoo hal sano ugu harsan tahay heshiiskiisa iyo waliba hal sano oo dooqa oo dhici lahayd 2022 kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa sidoo kale xaqiijisay in bedelka tababarka City ku dhawaaqi doonto maalmaha soo socdo waxaa laga yaabaa tababaraha xulka Holland Ronald Koeman kaasoo laga yaabo inuu noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona. Koeman waa xidig u soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Barcelona